kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii u waaweyn soomaaliya iyo caalamka qodobada aan maanta idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi baray wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya dadaala diblomaasiyadeed oo lagu doonayo xiisada ka dhexeysa etoobiya iyo soomaaliya maamulka somalilan oo digniin adag u dirtay maraakiibta dagaalka ee turkiga inay tagaan xeebaha somalilan malaaq lagu dilay degmada bardaale iyo xiisad dagaal oo halkaasi ka taagan dibaddana waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha dalka shiinaha oo gaaray faransiiska qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada wararkii u waaweyn soomaaliya e caalamka haddii aynu ku bilowno ra-iisal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi bare iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية حمزة عبد البر يوفد وقامنا يا يا جورد وقاري مجلة نيروبي عاصمة دالك كينيا هل كاس ويكسر دوين وزير كارمها دبده كينيا وزير الدفاع كينيا آدم برد على وزير كارمها دبده حكومة الفدرالية الصومالية أحمد معلن فقي حبنا كتر سن كينيا يا سفير كينيا جبريل إبراهيم عبد الله سفر كرئيس يا كوقة ما كين تحرير كلا horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga socdaalka amniga gaar ahaan la dagaalanka al-shabaab dalxiiska caafimaadka waxbarashada ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa inta uu joogo kenya waxa uu la kulmi doonaa madaxda kenya iyo jaaliyada soomaaliyeed ee ku nool kenya isagoona la wadaagaya fursadaha maalgashi ee ka jira dalka qorshaha dowlad dhiska la dagaalanka al-shabaab iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dadaalo lagu doonayo in lagu xaliya xiisadda ka taagan geeska afrika gaar ahaan etoobiya ee soomaaliya dadaaladan diblomaasiyadeed ayaa lagu doonayaa in lagu dejiyo xiisada geeska afrika ayaa u muuqata mid miro dhalah sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed dowladda etoobiya ayaa u sheegtay diblomaasiyiinta reer galbeedka sida ay ugu go'an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyadoona la raacayo axdiga midowda afrika iyo sharciga caalamiga ah etoobiya waxay si cad u sheegtay diblomaasiyiintana ugu sheegtay inaysan marnabo ballanqaadaynin inay aqoonsi diblomaasiyadeed ay siiso maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida somalilan sidoo kale etoobiya waxay sheegtay inaysan qaadaynin tallaabo ay ku dhaqangelinayso is-afgaradka badda kaasoo xadgudub ku ah midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya toddobaadkii hore ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobey ee soomaaliya yunisom ee xilka ka degay ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda etoobiya wasiirka ayaana mar kale waxa uu caddeeyey mowqifka itiobiya ee ku aadan midnimada siyaasadeed iyo wadajirka dhuleed ee soomaaliya wuxuuna tusaale usoo qaatay joogitaanka ciidamada itiobiya ee kusugan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya warkan ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli somalilan ay sheegtay in muddo laba bilood gudahood lagu soo gabagabaynayo dhamaystirka heshiiska dhinacyada badda oo ay la galeen etoobiya dhinaca kale somalilan waxay sheegtay in maraakiibta dagaalka ee turkiga inaysan tegi karin xeebaha somalilan maamulka somalilan Ma ayaa waxa uu si adag uga hadlay heshiiska dhinaca ilaalinta xeebaha soomaaliya iyadoona dhowaan ay gaareen dowladda federaalk soomaaliya maamulka somalilan ayaa si adag ugu hadashay heshiiskii dhinaca ilaalinta xeebaha soomaaliya ay dhowaan wada gaareen dowladda federaalk soomaaliya iyo turkiga kaa oo ciidamada turkiga u ogolaanaya inay ilaaliyaan xeebaha dalka soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee somalilan doctor ciise keyd maxamuud ayaa sheegay inuusan qhuseynin heshiiska soomaaliya iyo turkiga waxa uuna sheegay in turkiga ay og yihiin in somalilan ay yahay dal ka madax banaan soomaaliya waxa uu wasiirka ugu digay maraakiibta dagaalka ay wataan ciidamada badda turkiga inay yimaadaan xeebaha somalilan waxa uuna xusay in heshiiska soomaaliya iyo turkiga uusan ka ahayn mid ka warqaba wasiirka arrimaha dibadda somalilan ayaa sheegay in hadda ay socdaan dhamaystirka heshiiska ay la gaareen etoobiya waxa uuna xusay in heshiiskaas uusan wax dhibaato ah u keeneynin sidoo kalena maamulka somalilan aysan u arkin wax muhiim ah dowladda soomaaliya ayaana waxaay ka carootay heshiiskii somalilan ee la gashay etoobiya ayaa dhankeeda heshiis la gashay dowladda turkiga taa oo ciidamada badda turkiga u oggolaanaya in muddo toban sano ah ay ilaaliyaan biyaha soomaaliya faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa nabadoon lagu dilay bardaale xilli xiisada halkaasay ka taagan tahay ciidamada maamulka koonfur galbeed ee ku sugan degmada bardaale ee gobolka baay ayaa waxa ay dileen malaaq yuusuf manuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada ciidamada ayaa la sheegay inay weerareen guriga malaaqa kadibna xabadihii ay fureen guriga ayuuna malaaqu ku dhintay xaaladda degmada berdaale ayaana haatan ah mid kacsan waxaana degmadaas ku sugan wasiirka amniga maamulka koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka baay iyagoona halkaas u tagay xalinta khilaafaadka ka taagan degmadaasi qodobadii gudaha ayaad soo daawateen dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka shiinaha ayaa waxa uu safar ku tagay dalka faransiiska hogaamiyaha shiinaha shiimbiinjiin ayaa gaaray dalka faransiiska waana booqashadiisii ugu horeysay uu ku tago dal ka tirsan midowda yurub muddo shan sano ah safarkan ayaana waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisad ay ka taagan tahay ganacsiga iyo midowda yurub uuna k fikiraya inuu canshuur kusoo rogo gawaarida korontada ku e shaqeeya ee shiinaha laga keeno iyadoo beijing ay e sidoo kale ay sameyneyso badeecadaha caanka ah ee laga soo dhoofiyo dalkeeda xiisada e caalamiga ah ayaa la filayaa in si weyn ugu horreyso marka uu la kulmo madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron faransiiska waxa uu jeclaan lahaa inuu shiinaha ruushka ku cadaadiyo inuu joojiyo dagaalka uu kula jiro ukrain inta ayanu kusoo gabagabenwarwaxaad ka daawan kartaa filmada hindiga ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiise badan hadday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama ameerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha layfka ah oo aad ka daawan kartid iyo weliba tiviyada soomaalida dhammaantood aoodsoaoo daawo bila internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeedna caawin afar iyolabaatan saac toddobada maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid hhd ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa labtoobkaaga moobeylkaaga iyo weliba adigoo ku xihiirsan kara tv-gaaga haddaba hamoogaan qanciyaha bulshada oo booqa blay stoorka kuna qor qanciye qanciye aniga waa y qanciyey adiguna ma ku qanciyey